abi wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idinaysoo idaacadda kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay in si degdeg ah Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada galmudug kadib safar uu maanta ku tagay dhuusmareeb. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliland oo ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi in uu joojiyo khilaafka ka taagan Soomaaliland. Maamulka Koonfur Galbeed oo madaxda dowladda ka dalbaday in laga gacan siiyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay go'doomiyeen. Qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda sare ee u dhowaan magacaabay madaxweyne Dani oo diiday inay hortagaan baarlamaanka Puntland. Iyo Ruushka oo ka digay cawaaqib xun oo ka dhalan kara hubka uu Mareykanka ku deeqay Ukrain. Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrad lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la biyo wanaagsan saaxiibyaal, waa habeen Khamiis ah, Jimcaha ayaa soo geliisa, waa 2 bisha June sanadka 2022. Waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim. Maasana Xuseen Cabdulla Maxamed, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in si degdeg ah Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada galmudug ay ka joogaan kadib safar maanta uu ku tagay magaalada dhuusmareeba. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada dhuusmareeb ee caasimadda galmudug. Madaxweynaha waxaa garoonka ku soo dhaweeyay madaxda ugu sarreysa galmudug, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug, xildhibaano, wasiiro isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha oo loo galbiyey gudaha caasimadda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada galmudug, ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha galmudug. Axmed Cabdi Kaariyo Qorqoor, madaxweynaha galmudug, ayaa sheegay in galmudug ay abaal u hayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu qayb ka lahaa bilowgii dhismaha galmudug xilligii uu ahaa madaxweynihii 8-aad ee Soomaaliya. Udana madaxweyne waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada imaanshahaaga galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii ku soo dhowow madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha madaxweyne reer galmudug xusuus gaar ah ay kugu hayaan galmudug waxaa ka soo martay dhismaheedii, doorka ka soo qaadatay. Waxaa laga hayaa galmudug fadli weyn inaad madaxweynihii jamhuuriyadda ka soo koow reer galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii ka soo qabatay galmudug. Odayaal madaxweyne, galmudug waa alxamdulillaah abaarahaas guud oo dalka ka jiray dalka la qabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu yimid dhuusmareeb ay tahay sidii laysaga kaashan lahaa amniga, gacantacada ugana looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan maamulka galmudug dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa intaas ku daray inay lagama maarmaan tahay in la helo dib u heshiisiin dhab ah iyo walaalnimo. Waxaa ana qaaday sida maamulada kale uu dhibaatooyinka qabatay dhinaceeda ka qabtaan, laakiin dad firfircoon Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheer ku leh haddana u taagan weli u heelan waay dhulka galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahaa Shabaabka ku cadowga ku harsan weli waana u taagan yihiin maalin walba. Meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin, uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay dadka ayay ugu horreysaa galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas. Maxaan ku yidhaa muddada dheer meesha ku dahay dadka reer galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteenu meel kasoo meesha hore soo marana ay u ahayd caasimadda intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiisiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer galmudugna fariintaas oo kalean u gudbinaynaa si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysanay cadowga. Marka fariinta aan la nimiday galmudug fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in laiska kiciya. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la awaa.
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada dhusamare ee caasimadda galmudug waxa uu kulamo gaar ah la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhageysto baahiyaha nololeed mid amni ee qabaan dadka ku dhaqan deegaanada galmudug farxaan axmed abdii kayanan dhusamare kamida hawdiyasha dhaqanka ee Soomaaliland ayaa ugu baaqay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi inuu xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Axmed Gacal waxay soo tarayay baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi baaqyadaasi oo ku aadan inuu qabto doorashada madaxweynaha maalmihii la soo dhaafay waxa socday qabanqaabada banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliland kaas oo yaabulayaan mucaaradka xukuumadda Soomaaliland ayaa ka soo horjeesay banaanbaxyada ee iclaamiyeen mucaaradka iyaga oo sheegay inaan banaanbax la qaban karin Jiif Aaqil Rashiid oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaaliland ayaa sheegay in booliska dhexdhexaad uu ka noqdo isla markaana uusan ku milmin arrimaha siyaasadda maadaama ciidamadu aysan siyaasadda shaqo ku lahayn xisbiga xukuumadda iyo xukuumadduna waa siyaasiin xisbiga xukuumadda iyo xukuumadda afkeedii ku hadlaya biliisku waa inay u dhaxeeyaan shaqadooda dastuurka cayimay oo cadeeyay dhinac wal labada dhinacaysa iyo dhinac waliba xuquuqbu ku leeyahay xuquuqdu kullay dawaanu ka helo mahayadoo aan walis waxba dhicin oo la sameynin in hanjabada wada la mariyo oo la ilaaho wallahi gacan biran wax idinka qaban in la ilaaho arin aad u adag waxaad moodaa marka hadalladaasi aan maqlaayo waxaad moodaysa in lala hadlaayo dad xuduudkeena ka saacsan oo shayaas la dalalka jaar ko kale la hadlayo marka hanjabada noocaas la dirayo in kuwa loo hanjabiyad mooda qof muwaadina oo xaq u leh wadanka uu xaq intaad leedahay leh in lala hadlayo mamuudid marka la leeyahay gacan biran wax kaga qab waxaan xasuustaa nin la yiraahdo imika ka noqday madaxweyne in xamar ka noqday madaxweyne oo xasan sheekh la yiraahdo ayaa markii ay ugu adkayde dhinacyada xamaraysayeen ee ciidamadu qaybsameen ee lagu gadooday farmaajo ayuu isagoo nin la hadlaya farxaan la yiraahdo ayuu xulo war hooy farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelin oo haya musqul ayaa lugaha lagu gelinaya ka joog waxaan leeyahay farxaanka hargeysa maanta joog farxaanow waa halkii ninka xasan sheekhe dhiiqa lugaha lagu gelin oo haya waa halkiisii tiisi baan jira raacaya lagu gelinaya ka joog dalka iyo dadku waa kuwaagi taariikhduna waxbay qortaa taariikhdu waxa weeye ka qorin wax wanaagsan ka qorto 13ka bisha November ee sanadkan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliland balse mucaaradka Soomaaliland ayaa sheegay in xukuumadda ay ka cagajiideysay inay qabato doorashada taa bedelkeedna ay ku mashquulsan yihiin furista urura siyaasadeed maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxda dawladda ka dalbaday in laga gacansiiyo sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanada ay go'doomiyeen Axmed Dirir Nuur madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Lafta Garan oo ka hadlaya xaaladda abaaraha iyo barakaca ka taagan deegaanada maamulkaas ayaa sheegay in barakac baahsan iyo xaalad abaaro oo aad u daran ay ka jirto deegaanadaas madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Lafta Garan ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay mas'uul ka yihiin barakaca dadka deegaanka kadib markii uu sheegay in dadka deegaanka oo beeraleyda ay ku soo kordhiyeen lacag aad u fara badan Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ah ee beeraha tabcada markii ay beeraha falayaan iyo markii ay tabcanayaan ba waxay ka qaadan lacago ayuu yiri Cabdi Axiis Xasan Lafta Garan taasina waxay sababtay in dadka deegaanku ay u dul qaadan waayaan lacagaha fara badan oo Al-Shabaab dadka ay ka qaadaan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeye magaalada maanta uu baabuur galay waa hal iyo labo waay waa mid dadka jidkan dheer degan degmooyinka Koonfur Galbeed oo jidkan xamar ka soo baxo bay dhaba taga degan oo iyagana ay maraan dad ganacsata ah oo ka madax banaan inta kale magaalada baabuur gali kara malay magaalada ugu yar 12 sano iyo go'doonta magaalooyinka gobolka Bakool oo dhan xudur ayaa ugu dambeysay muddo hal sano ah hadda waxay gashay inuusan baabuur gelin awalkii hore si kastay daruufo ay ku yimaadaan buu iman jiray sidaasoo kale magaalooyin kale oo saasoo kale ah jiray xor ah laakiin baabuur aan gelin dadkaas waxay ku nool yihiin nolosha bini'aadamka nolosha ugu adag gaari dameer ayaa wax lagu qaadayaa haddii la qabto dameerka iyo gaariga waa lagu gubaa si naxariis darro ninkii watay hadduu fakada nasiib u leeyahay haddii kalena waa lagu daraa laakiin annaga shaqsiyan taasaa gaar noo ah waxaana aad u danaynaynaa oo aan adduunyada iyo dowladda federaalka iyo cid kastoo hay-adaha amniga ka shaqeysa aan ka codsanaynaa waxaan u baahannahay taageero caalami ah iyo taageerada dowladda federaalka inaan helno si dadkan ay uga baxaan dhibaatadan muddada dheer saameysay waxaa laga yaabaa
waxa ugu horeeyay oo aan codsanayno waxa waaye in nagala kaalmeeyo nagala garab istaago nagala la shaqeeyo amniga si nagu soo celin lahaa shabaabna dalka looga xorayn lahaa dadkan iyo jidadkoodana la isugu furi lahaa daruufahan adag oo macaluusha iyo abaarta iyo barako ah waxa keenay ugu horeeyo ayaga koobka ilaahay baa keenay laakiin waxaan aaminsannahay dadkaas dad nool oo beerahooda tacbado oo haddii sanadkan abaar uu noqdo sanadkii horetii ay tacbadaan u baxsaday ahaan jireen sanad iyo labada dad samri karay ahaayeen tacabkooda ku filnaa waxay awoodi waayeen oo loo diiday inay beerihii tacbadaan sababtoo ah tacabkiibaa waxaa la yidhi markaad tacbaysid waa inaad lacag bixisaa markaad falaysid waa inaad lacag bixisaa markaad goynaysidna waa inaad nus lagaa qaadaa qofkii marka wuxuu ku dhimanayo uu tacbaayaba maleh waxyaalaha keenay barakacan tirada badan taas waa deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa go'doonsan mana jiro wax gaadiid ah oo raashin sida oo deegaanadaasi taga taasina waxay sababtay sicir barar baahsan oo dadka deegaankaasi ay wajaheen si kastaba ha ahaatee deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa ka xadidnaa dhaqdhaqaaqa raashinka taas oo saameyn xooggana ay ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda sare ee ugu dhowaan magacaabay madaxweyne Saciid Dani ayaa diiday inay hortagaan baarlamaanka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taran oo dhowaan uu madaxweynaha Puntland uu magacaabay ayaa waxa uu gabi ahaanba diiday in mas-uuliyiinta garsoorka ee magacaaban ay hortagaan baarlamaanka si ay u helaan xasanada baarlamaanka oo weli aan la siin maadaama uu baarlamaanku fasax ku jiray isla markaasna uu fadhiisan doono bishan aynu ku guda jirno ee lixaad bartamaheeda guddoomiye taaraan iyo garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland oo lagu magacaabo Cabdiqani Diiri iyo Cawl ayaa sheegay in aysan jirin wax looga baahan yahay baarlamaanka isla markaasina ay shaqadooda ay sii wadan doonaan iyadoo aan arrintaasi welin la ansixin garsoore Cabdiqani Diiri iyo Cawl ayaa durba waxa uu bilaabay sida lasoo sheegayo inuu dhegaysto dacwado kala duwan isagoo aan haysan ansixinta baarlamaanka waxaanu garsoorahaasi sheegay inaan haba yaraatee loo baahnayn ansixinta baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Puntland taasi oo ay tahay in ay iyagu ansixiyaan islamarkaasina dastuurka Puntland uu dhigayo ilaa la ansixiyo inaanay haba yaraatee wax shaqa aanay qaban karin garsoorka maxkamadda sare ee Puntland arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli la filayo in mas-uuliyiinta magacaaban ee garsoorka Puntland oo magacaabay madaxweynaha Puntland in la ansixin doono laguna ansixin doono kalfadhiga baarlamaanka Puntland kaasi oo furmaya bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee bisha lixaad ee sanadka 2022-ka arrintan ayaa waxay abuureysaa khilaaf soo kala dhex galaya garsoorka maxkamadda sare ee Puntland ee magacaaban aan weli la ansixin iyo golaha wakiilada ee Puntland waxaanse arrintaasi weli ka hadlin maamulka Puntland oo aan haba yaraatay waxda la ka oran sidoo kale deegaanada Puntland waxaa ka jira arrimo fara badan oo markaasi garsoorku ay ku mashquulsan yihiin taasi oo ay ka mid tahay jaridda geed quwaaxa oo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ay ku soo eedeysay xeel ilaalinta gobolka Nugaal kuwaasi oo la sheegay in baarlamaanku marka ay fadhiistaan wasiirada ka tirsan xukuumadda Puntland xasanada lagala laaban doono isla markaasina maxkamadda la horkeeni doono sidoo kale waxa ay waaran u jirtay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo ismayaala kuwaas oo ay waran degdeg ah u jartay isla markaasna soo qabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga sugayaan booliska Puntland Saciid Xasan Faarax Kayanan wararka Puntland Raisal warka Fiinan Muxuudin kaga imaanaya shabakadda wararka kulmiye markaan akhbaraadka dibadda Sergey Lavrov wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka digay qatar ka dhalan karta hubka uu Mareykanka ugu deeqay dalka Ukraine kuwaas oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada gaaban wasiirka ayaa sheegay in hubkani uu ka yimid dal saddexaad isla markaasna uu sababi karo colaad hor leh oo ka dhex qarxda Mareykanka iyo Ruushka afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa intaas ku daray waxaan aaminsannahay in Mareykanka uu si ula kac ah oo taxadir la'aan ah u hurinayo dabka dhigasaal warkabeenna waa naga intaa